ولكن ممكن ان يكون هناك dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ka dhaxeeyay khilaaf siyaasadeed oo ka bilaawday murankii badda horaantii sanadkan ay dowladda Itoobiya la saxiixatay Soomaaliland si kastaba ha ugu dambeeyay shalay ayay ku shiraan magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxa ayna gaareen heshiis dhigaya in Itoobiya ay hesho bad iyadoo soo maraysa qaab diblomaasiyadeed kana imaanaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda aysan heshiis la gaadhin maamul goboleedyada halka Itoobiya dhinaceeda iyada aqoonsatay sidoo kalena ay sheegtay inay dhowreysa madax bannaanida dhuleed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya haddaba kaab Soomaali TV ayaa la dhex qaaday mikrofoonka dadkii ugu kulaqay magaalada Muqdisho iyagoo ka falceliyay sidoo kale siyaabo kale uga hadlay qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ee heshiiska ula gashay Itoobiya iyo waxa ka dhalan kara iyo cawaaqibka lagala kulmi kara in Itoobiya badda laga tirayo waan salaamay magaca Cabdi Maxamed Loole haddaa ka hadlo arrinta oo heshiiska hadal gaaray heshiiskaas heshiis oo Soomaaliya oo macnaha arrin fiican oo keena ma ahan heshiiskaas arrin heshiis oo Itoobiya oo guul ku gaarta waaye sababtoo ah laba arrin uguma jeedo Soomaaliya hal arrin ay soo qaadatay in Soomaaliya madax bannaanina la dhowraayo Itoobiya madax bannaan u baahan anaga qodobkaas bisa ku jiro in Soomaaliya ugu dambeynayo aa ku qoran magu qorna heshiiska in MAU-ga Itoobiya ka baxday kuma xusna feeriya erigaas ila feeriya kuma xusna MAU-ga inay ka baxday Itoobiya heshiiskaas kuma xusna waa qodobka koowaad qodobka labaadna ciidanka Itoobiya isku soo galayna maamul goboleedyada isku meel heshiis la galayso in Soomaaliya ay qoratina kuma qorna Itoobiya waxa u qoran heshiiskeed waxa u qoran in Itoobiya laga siinayo badda feeriya badda laga siinayo heshiiskow ilaa waxa u qoran in ciidankeeda joogeyso isku soo galaysa qoran marka aniga wax dan oo noola keena ma muusa ugu jeedo Itoobiya loo daneeyay Xasan Sheekh uu ku fududaaday lagama yeelayo arrintan haddaa Soomaali nahay haddaa muwaadin Soomaali nahay qoyn Soomaali kama yeelayn arrintaas qodobna anfacaayo aa ku farxi karna aa qonaa karnana ma ahan Xasan Sheekh macnaha keligii salaad iskama lahan masiirka Soomaaliyana asiga uma qaadi karo go'aanka ma gaari karo waana ka soo horjeednaa mana oqolan karo heshiiska waa inay ku qoran tahay saddex heshiis hadii uu qor lahay waa aqbal lahayn heshiiska koowaad waxaa ka mid ah Itoobiya in maamul goboleedyada faraha ka qaadayso fargelin soo sameynayna kuma qorna heshiiska koowaad labaadna heshiiska inuu business u yahayna kuma cadda in dagaal la siiyo inuu dagado oo heshiis oo business u yahayna kuma cadda in macnaha macnaha ganacsiga soo degaysa qora Itoobiya ma bad iska leh xaq uma lahan in Itoobiya heshiiskaasna ay qaadato haddii soo laabtana ma waa ku banaan baxana mana ka yeelayno heshiisna anfacana ma ahan heshiis qalad oo ahay magacayga haddaan ku bilaabo waa Maxamuud Cabdikariin kana tirsan hooyanada Soomaaliya ku dhex nool ayna meel uga bixin waana ku dhowahay TV-ga Kaab TV heshiiskii shalay la gaaray horta wuxuu yeelan karaa labo wajiyo yeelan karaa heshiiskii shalay lagu gaaray Turkiga wuxuu yeelan karaa waa midda koowaad wuxuu noqon karaa heshiis ah mid nabadeen ahay ee lagu dhex dhigayay wada heshiisiin labada madaxweyne ee ku arrimahooda siyaasadeed ku kala tagay haddii ahaan lahayd baddii Itoobiya maanka guracna ay ku doonaysay inay ku hesho weydiisteen mar hore laga joogo bilooyin laga joogo dowladda maamul goboleedka Soomaaliland ay weydiisteen midda labaadna waxay noqon kartaa arrimo siyaasadeed shacabka Soomaaliyeed lagu marmi habaabinayo run ahaantii Itoobiya haddii ay badda hesho waxay noqon kartaa horta mid haddii lagu canshuuro xataa laga qaado taxation laga qaado waxay ka soo degsanayso sheeshay xataa loo canshuuro Itoobiya iyo Soomaaliya haddii la fiiriyo Soomaaliya waxaa waayay 20 milyan halka Itoobiya sii maraysa 110 milyan marka baddaas waxay noqon kartaa sidii Itoobiya faraheeda u gashay dibna uguma soo laabanaysa sababtoo ah dadka biyo ka badan way ku qaadaan la yiraahdaa Soomaalida sidaas tiraahda marka waa sidii Itoobiya baddaasi u heshay dibna uguma soo laaban doonto
أنا وحن كلت لنا مدح هذا الحكومة ودن هيسو إن يعني إنسان سدى يلا يكون بحنين لجمنا سؤالين كريلاتها عدنا حديلا في حتى لنك أيضا ك إثيوبيا ونجوم ريان نك الس وحوته وبرينها أيضا أنا جينا نجا قاتين قدر داس وحيلي جب حمسة بري أو نيو قفلي بالله توبرج أيضا ك حد إثيوبيا أيضا حكومة رتي وين نجد بدن تحي وين نجا أيضا بدن تحي تكسب عاد لما هو هشيس كان سدى وكنا خنجلي دولا أمير سليمان كاف سماري تي في مقدشو وركا وربحنا ذا waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada Facebook Twitter Instagram TikTok YouTube ama ku soo biir barteena Telegram ee Kaab Somali TV hadii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-kana www.kaabtv.com si aad ula socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba Kaab TV waa kaabaha bulshadeena.